دارجلين بانك بحين عيا عيادو فرسمت عوضيات عن حوغا يرها وذي كوكا المغنين حتى نمحا إذ لاي ويلكم dhawaada walaalayaasha caawa meesha igula jira ciwaanka kore waad garanaysaan waxaa ku qoran taageerida dowladda marka waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed oo dhan oo meesha igula jira waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada caawa iyo waxaan ka hadlayaa qodobada aan rabo caawa inaan idiin soo gudbiyo waxay tahay marka waxaan idin leeyahay dowladdu waa dayaxaa bay u eg tahay waxaa la yiri dowladdu ma aha dowlad wax walba u dhan laakiin dowladdu waxay tahay dowladdii soomaaliyeed oo raggii maanta aan madaxnimada aan u dooranay oo ahaa rag runtii qiimo iyo qaayo adduunyada ku leh iyagoo maanta aan ka filanayno waxyaalo badan laakiin ummaddeenna soomaaliyeed waxaa iskaga darsan dowladnimada iyo noloshii muddada dheereed aan kusoo jirnay waxaa loo baahan yahay walaalaha meesha igula jira inaan noqono ummad dowladooda jecel sida meelaha aan ku kala nool nahay oo ah meelo sharciyadda naga wada sarreeya waddankan aynu joogno qurbaha wadamada heer galbeedka yurub america meel malka forever meel walba aad joogtaan sharciga ayaa dadka ka sarreeya marka waddankeena waxaa loo baahan yahay dowladda inay sharciga uu ka sarreeyo ummadda marka haddii sharciga uu naga sarreeyo wax walba waxay noqonaysaa inaan u dulqaadano wax walba waxay noqonaysaa sharcigii inaan ka baqano marka ummadda soomaaliyeed oo dhan
waxaan jeclahay in ay soo dhaweeyaan dowladdu dowlad la-aan 17 year ayay dowlad la-aanna dishay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaad dowladdii aad taageertaan, dowladda waxqabadkeeda. Waxaa la yidhi dowladda waxqabadkeeda waa u wada jeednaa inay tahay dowlad waxqabad iyo runtii wax badan soo qabatay. Waa 6 bilood mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta waxaa idiin sheegayaa cirka kama uusan soo dhicin. Wuxuu ka yimid shicibka, jeclaanta iyo bulshada ayaa jeclaatay. Marka waxaa la dhahaa dowladdii shicibiyadda, marka aynu taageerno, aan gacmaha isqabsanno. Waxaad arkaysaan waddanka maanta Muqdisho inuu qarxi ka yaraaday, waxyaalo badan oo berigii hore dhiiggii qulquli jiray, dhimashadii badnayd, inay maanta ka yaraatay. Maanta maxaan arkaynaa in dowladdii ay runtii ciidamada ay noqdeen ciidamo ammaanka suga. Maanta waxaan ku umalaynayaa intaasoo bilood qarax ma uusan dhicin. Haddii qarax uu dhacana, dhimashadii 100 qofood iyo 80 qofood iyo 200 qofood oo dhiman jirtay, maanta Ilaahay waa nooga gargaaray. Marka dowladda saas u dadaalaysa ee waxqabadkeeda iyo wanaageeda aan u wada jeedno, ayaan jecelnahay qof kastoo Soomaaliya inuu xil iska saaro. Dowlad la-aanta wayna soo dilatay. Marka waxaan rabaa haddana walaalaha Soomaaliyeed oo dhan in inta igala qayb qaadanayso, waa idin wada salaamayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka taageerada dowladda waxqabadkeeda. Meelo badan way jiraan dad badan oo dowladda dhaliilaya, laakiin kuwa waxaan ku tilmaameynaa dad ulajeedo gooni wata oo runtii jeclaystay inuu waddankii ay dowlad la-aantii ay iska ahaadaan. Adduunyada aynu joogno maanta, waxaad garanaysaan intaan ka sugeyno walaalaha Soomaaliyeed oo telefoonka igala qayb qaadan doono, idinkoo telefoonka igala qayb qaadanaysaan, waxaan idin leeyahay maanta waddanka aynu joogno waxaa laga dhisaa bulshada aan la noolnahay. Waxay ka dhisan tahay dhalinyarada iyo dadka lacagta leh, iyo waxay ka dhisan tahay dadka da-da ah. Qofka da-da ah wuxuu ku fikirayaa, qofka dhalinyarada wuxuu ku fikirayaa inuu shaqaysto, waddankiisa daacad u noqdo, beri markuu duqoobo in waddankiisii uu ku raaxaysto, shaqo loo qabto, wax loo qabto, waxyaalaha beeshanka uu ku qaato. Marka waxaa jirta iyaga maxaa kala hagaya, marka waxaa kala hagaya sharcigiiyaa kala hagaya, qof kastaba nidaamkiiyaa kala hagaya. Marka saacaddan waxaa inoo furay taleefoonka, aad igala qayb geli doontaan insha allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxaa idin furay saacaddan taleefoonadii walaalayaal. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Kusoo dhawaada dhammaan inta igula jirta social media-ha waa idin salaamayaa walaalayaal. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wuu ka go-ay walaalka Soomaaliyeed, wuu ka go-ay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan isla wada qaadano social media dhexdiisa, inaan ku wada caweyno, isku weydiino wixii dalkeena Soomaaliyeed, inaan ka dhidhiina
haddana waxaan ku wada nasanaynaa insha allah qadar yaro. runtii dowladdan waxaan ku tilmaamayaa insha allah sadal muuqda su-aal ka dhan. Sadalkii muuqdo su-aal uma baahna. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, allah garansiiyo dowladdu macaankeeda iyo dowlad ku nool dadkii ahaan jiray waxay u baahan yihiin markastaba dowlad. Waxaan rabaa in aan caawa walaalaha igala qayb qaadanayo oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin kusoo dhawaada. Walaalaha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kusoo dhawaada. Waxaa ma qadkaa ka go-aaya waxaan u malaynayaa qadka inuu ka go-ay. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan, inaan dowladdeenna taageerada weyn aan u hayno, inaan ku wada kulanno. Farxada ii tahay caawa inaan ku wada faraxno. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadiisa beri ku aadan waa soo dhoweyneynaa, waa wax ku ool ah rajo iyo mustaqbilka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba mustaqbil ayaa la soo hooyanayaa insha allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo dooray ra-iisul wasaare shaqadiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisaba. Waa nin haybad u leh bini-aadanka, shaqadiisa nin ka adag. Wuxuu isku darsaday saddex walxaalood: raganimo, dadaal shaqo iyo codkor. Marka mudane Farmaajo aada uga mahad celiyo insha allah. Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaashaa qadkeeda waa ka go-ay, qadka waa ka go-ay qadka insha allah. E,
waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxaan ku wada nasanaynaa insha allah, waxaan ku wada nasanaynaa heesihii heesahan ku nasanaynaa insha allah. السلام عليكم. ها هلا. ها السلام عليكم. عليك السلام. وحا كجرتا لايف ها كجرتا كسو دوو. ما شاء الله وكتبه هاي لايف. يا هبرير. قال لي سنة دولة دوامت ادي ادلو بحي هاي. عدك كل وقات. كور وقاد ماشي أكسو هاد لي سيدي مقع عاقب معانتي مقع عاقب سيهام يا الله حجو لندن لندن أوكي ويلكم سيهام كورن دولة دينا ما انت ما شاء الله أكفر أحسن هاي دولة دينا إنا نتاقيرو كسوة دولة دي إبت بو في إنال هاي أجزار يو مدابين كسيدا سن آهلنا مركو حالي هاي سوماليا كفاليس دلكن فكرة دي وطن كروم على إنا وشاقستان Okay. Sihaney, haddii aan ku wareysto aan kala hadlo dowladda federaalka maxalla ii sheeg sida hadda galmudug oo maanta ku dhawaaqday in ay ka goosatay inay la xiriireyso Imaaraadka. marka maxaa dhihi lahayd taas oo kale soomaaliya ayaa ka mas-uul ah maamul goboleed iska hadlane waxaan dhihi lahaa horta soomaaliya dowladda soomaaliya ka mas-uul ah ee maamul goboleed kama mas-uul ahan wararkaani marka waa iska soo saaraya ma ahane wax muhiim ah ee leedahay mudo midda kale galmudug madaxweynaha oo keliya ayaa qabo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka guddoomiyihii maxaa lahaa galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii way kasoo horjeesteen haa way kasoo horjeedaan ko shacabkooda afkooda ku hadlaa ani galmudug ee kasoo jeedaa mid kalena xaaf asiga u gooni tahay waxaas mid kale wax saameyn ay leedahay ma laha hadday saameyn lahaa lahayd soomaalilana okay adigoo galmudug ah xaaf ahaane meeshaas uu la gafay baasha ii lahaa ee galmudug waxaa ka qabsoo ma taalo arrin imaaraadka iyo kuweyt kuma taalo waxay u taalaa dowladda soomaaliya faaraas okay waxa waaye dowladdu ayadaa sharciyada iska leh dowladdu maxaa lahaa ii sheeg
malaha ayaga malaha xaad iyo galmudug iyo ma qaadan karaan sharciyada. Marka aniga hadda dowladda soomaaliyeed maxaa dhihi laheedeen idinka inay wacyigelin iyo sharciyada inay dadka soomaaliyeed baraan soomaa? sax waaye, saasaa dhihi lahaa. Dowladda soomaaliyeed fursad ha la siiyo. Dowladda waa dowlad daacad eh, waa wax badan qaban lahay. Soo midi kale qabyaaladan dishay anaga hadaa soomaali nahay, waa inaan iska dhaafnaa waxaasi, saa ayaa jira. Okay. Sahan oo ku nool wadanka UK waxay leedahay oo gabar yar ah waxay leedahay qabyaalada iyo dowladda hala taageero soomaaha? Aad baan kaaga mahadcelinayaa gabar yaroo waxaa tahay aftahaniyad oo dowladdeeda jecel oo kusoo dhaweyneynaa insha allah. Asalaamu calaykum. Dadka kalean fursada siineynaa. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed oo waxaan leeyahay gabadhaa yar runtii waxay ka hadashay inay dowladdu tahay in la siiyo waqti. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadka oo caawa iga gogo'aayo ma garanayo. Alaykum asalaam, kusoo dhawow walaashay. Raali ahaada gabadhaas oo codkeeda runtii aan maqli la ahay. Asalaamu calaykum. Abaayo codkaa kaa go'aayo, I don't know. Codkaagaa yar, codkaa kugu yar baayo. Kusoo celi sister. Abaayo codkaa aad u yar, codkaa aad u yar. Haddaan ku maqlayaa. Codkaa kugu gaaban sister, codkaa idinku gaaban. Caawa farsamada ma garanayo, waxbaa ka qaldan. Kusoo dhawaada. Waxaa naga qaldan caawada. Waxaa naga qaldan codadkii, ma garanayo codadkii waxaa ku dhacay. Haa, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Haa, waxaa ku jirtaa live hadda lagu dhageysanayaa. Kusoo dhawow adigoo dadka weydi, adigoo dadka u sheegaya magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid. Magacay waxaa la dhahaa Xaliima Cabdullaahi Xasan, joogta Galmudug. Maasha allah, maasha allah. Galmudug, waa salaamaynaa Galmudug. Haye ka waran Galmudug. Maanta qodobadii uu madaxweyneheeda, madaxweynaha Galmudug uu soo bulshada u sheegay, ya barnaamijka waa la soconaa. Dowladda waa taageersan nahay, waan taageeri doonaa dhammaan. Haddaan nahay shacabka reer Galmudug waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay jiro joog aad oo mahadcelinaya barnaamijkan aan wado hadda. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii wado, aan ku dhiirigeliso dadka shacabka jecel dowladdooda. Waxaan dowladda ku dhiirigelinayaa ay hayaan inay sii xoojiyaan amniga. Waxaa gaarnay horumar weyn, inka gaareen waxyaaba badan. Dowladda waan taageersan nahay farmaajo iyo qeyre. Waxaan rajeynaa shacabka in guulo badan gaarsiin doonaan oo waxyaaba badan usoo kordhin doonaan. Qeyre daraad wuxuu qabtay waan maqalnay. Waa aad ugu mahadcelineynaa
dadaalkiisa shacabka wuxuu u qabanayo dhammaan waa taageersana haddaa la heer barax galmudug. Galmudug, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Insha allah idinkaa wax bedeli kara, shicibkaa wax bedeli kara. Waxaan idin leeyahay galmudugna waa idin salaamayaa, inkastoo gudoomiyihii iyo gudoomiyihiini iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dad badan runtii ka dhiidhiyay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa galmudug. Galmudug ha noolaato, soomaaliyana ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Haye walaashay, haye haye habariir, waa mahadsan tahay maasha allah. Waxaan u malaynayaa caawa labada gabdhood oo igala qayb qaadatay labadaba inay ka hadleen arrinta ay caawa maanta ay ku tallaabsatay galmudug, oo runtii dhinacna guulo ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan aad runtii u ammaanaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo inta maanta dowladda federaalka ayaan ku qalannahay, iyagana waa ammaanaynaa insha allah. Xaadna waxaan leenahay madaxweynahoodana waxaan leenahay. Halo, asalaamu calaykum. Haye walaashay, soo dhawow, ku soo dhawow. Haye codkaaga aad u yar macaantay, codka aad u yar, codka aad u yar. Haye codka aad noogu yar. Haye waa sax. Waa runta, dowladda waa inay hore u soco, waa in la dhahaa. Dowladdan kolleyba waa dowlad shicib, marka dowlad shicibna waxaa looga baahan yahay shicib, shicibka Soomaaliyeed meel walbuu joogo inuu taageero weyn uu hayo guda iyo dibadba. Aad baan kaaga mahadcelinayaa insha allah taageeradaada mugga leh. Guul iyo gobonimo, aad baan kaaga mahad celinayaa insha allah. Aad baan ka aad baan uga xumahay. Codko aad kuugu yar, codkaaga lama maqlo macaane, codkaaga aad buu u gaaban yahay. Insha allah, insha allah walaalay, maxaa lahaa ii sheeg. Dowladdu insha allah, dowladdu waa dowlad runtii aad u shaqaynayso, intay jirtay iyo intay qabatay isma laha. Waa dowlad aad iyo aad u dadaalayso, dadaalkana ma reebano insha allah. Shicibka Soomaaliyeedna wixii hor istaagaya dowladda waa inay yac iska dhahaan, ay dhahaan ma doonayno anagu dowlad la-aan waa soo baranay. Maantana waxaan u baahannahay dowladdeennii ya sadar muuqda su-aal ka dhan bay dowladdu tahay, sadar muuqda su-aal ka dhan. Marka qoraxdana sacab, qoraxi sacab ma celiso. Marka insha allah ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay dowladdu ha la taageero, ha jirto ha joogto dowladdu. Waxaa jirta dowladda inay waxyaalo badan ay gobolka banaadir ammaankiisa ay ku guuleysto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Laifaa ku jirtaa? Maxaa maqlaa? Waa ku maqlaa Jiijo.
هاي دولدة محالة هاي دولدة صومالية أرتو أرتو صح وصح دولدو وحي قبطي لحدة بلود ومدنة حسن علي قيرة وجوغي إلهي حفظو مدحوين صح صح هلكي كل شيء ولا هلكي كل شيء أنا مقعد هنا مقوشة جلالة لكن دوابت غانا مكرم سوعد دوماي سويدن أكون أولا أولا سويدن أوكي هل سويدن ملقى تاقيرة دولدو إن شاء الله قف كستو مانت الدولة دان ويهانا قادة ويسعوته ولا الماشا سان كوكو جو جينا يا آد مهد سان تايدو ضد بدن لين كوكو دي جيران آد بانكا مهد علنا يا إن شاء الله ويل سومالي يدو سويدن دقن ورنتي هاد دو سومالي كي يميد ووح بدن لوغ الشيغي سيدا او دو مقليسان دولة دو سومالي مداني محمد عبدالله فرماجو وحنو كيني هليي انكو ديرسني marka asagana waxaan leenahay goolkaagi si fiican ayuu kuugu hirgalay waayo madaxweyne markuu helo ra'iisul wasaare mudan hawshiisa qabsanaya waxa iman karta waxan Soomaali aan looga baran ayuu maxamed abdullahi farmaajo la baray halo assalamu alaykum codkaaga aad buu u yar yahay anigoo ka xun codka aad uga xun ra'iisul wasaare maxamed abdullahi farmaajo halo asalaamu calaykum haddaan si fiican kuu maqlaa ku soo dhawow walaal magacaygu waa Nadiifa Cali Nadiifa Qaran okay Nadiifa Qaran Ingiriiska London aad baan ku salaamayaa walaal barnaamijka aad wadana waa barnaamij aad iyo aad muhiim noogu ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ah taageerada dowladda federaalka ah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wax qabadka iyo mahadcelinta ka muuqda dowladdan dowladda shacabka ah ee u hoggaamiyo farmaajo iyo qayre aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iyo maxay ahayd dhammaan baarlamaanka iyo aqalka sare isku soo wada duub shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay waxqabad muuqda ayaan u jeednaa waxyaaba annaga aan niyadeyna ay ku farxaysaan mar walba aragnaa waxqabadka xukuumadda ayaan mar walba aragnaa waxqabadka ciidamada ayaan mar walba aragnaa taageerada shacabka soomaaliyeed ay u hayaan dowladdooda ayaan aragnaa haddaan qurbo joognahay waana muhiim in aan annagu wadankeena oo lamid noqdo
anigoo hadalka kula qaybsanaya nadiifo nadiifo wax yar ii kaadi waxaa jirta mudane ra-iisul wasaaraha wuxuu furay bishii hore xafiiska cabashada micnaheeda xafiiska cabashada markii af soomaali ay noqoto waa xafiiska cabashada laakiin ingiliishka markay tahay waa citizens vice bureau-ga waddanka annaga aan maanta ku noolnahay markii aan rabno inaan warqado qaldan iyo markaan rabno inaan ka dacwoolno iyo markii guryaheenna xoogaa dhibaato nagala kulanto sida hadba lagu nool yahay amba nolosha ay noo taabato ama dhibaatooyin kale oo amba wax lagugu soo dalaco ama dhinac walba oo bini aadanka wax kasoo qaban karaan ama wax kasoo gaari karaan xagga sharciyadda naftirkeeda dadka caruurtooda u dacwoonaya dhinac walbo marka citizens vice bureau in laga furo xamar soomaaliya dalkii oo hooyadii cunugeeda laga xiray ka dacwoonayso hooyadii dhibaatada soo gaarta dacwoonayso runtii waa wax fiican oo lagu farxo marka ummadda soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay guula usoo hoyatay waxaan leenahay dee dowladdu way hana qaaday ha la taageero runtii waa aad iyo aad bay u dadaaleen aniga hadda markaan special markaan arkay xafiiska cabashada aad baan ugu farxay jaamacadda university khayra loo bixiyey oo u magac daray koonfur galbeed degmada baydhabo ama maamulka koonfur galbeed south west wax aad iyo aad loogu farxo waxbarashada caruurta soomaaliyeed ee dhammaysa dugsiyada sare oo ra-iisul wasaare khayra wuxuu ballan qaaday boqol inuu ka bixinayo loogu talagalay in laga micnihii howlgeliyo ama laga shaqaaleysiiyo oo guddoomiye taabidna aan ugu hambalyaynayno guddoomiyeyaalka 12 degmo sida geesinimada leh ay kunkii dhallinyarada ahaa maasha allah gobolkaugu soo qaybiyeen waa guur usoo hayatay dowladdeenna meel walbaba dhan walbaba waxaan u jeednaa meel walbaba inay faa'iida ka socoto marka dowladda aan taageerno kolle weligeed baa la arki jiray laba qof iyo saddex qof iyo afar qof oo dowladda kasoo horjeeda wax hadda bilaawmaayo ma aha waa wax ilaa lixdankii iyo ka hor xilliga gumaysii talyaaniga ayay soomaalida qaar ay rabeen inay ka xoroobaan qaarna ay rabeen talyaaniga inay weli aan hoostiisa joogno marka afar qof iyo shan qof oo dowladda kasoo horjeeda oo mucaaradana soomaaliya ka badan soomaalina maanta waxay u dhowndalaysaa in waddankeedu uu lamid noqdo cirbaha aan ku noolnahay oon usoo wadaaoaanrtuga ku nahay marka aad iyo aad ayaan u taageersannahay dowladdayna maasha allah madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre aad iyo aad ayaan ugu dheerigelinayaa dhallinyarada mustaqbalka beri ah oo mar walba ra-iisul wasaare khayre uu ka dhawaajiyo dhallinyarada mustaqbalka beri ee dalka hogaamin lahayd inay maanta ay ku noolaadaan nabad iyo nolol ay helaan nabad iyo nolol qofka markuu nabad haysto ayuu wax baran karaa nolol raadin karaa oo dalkiisa difaacan karaa laakiin qofka markuu nabad haysanin cunugka dhallinyarada ah oo iskool aadaya oo micnihii meesha duu dagaal ka jiro ama qarax uu ka jiro ama dhib uu ka jiro horow looma soconayo marka nabad iyo nolol halhayskaas ayaan leeyahay ummadda soomaaliyeede maanta waxaan u baahannahay nabad iyo nolol gacmahaan isqabsano dhibaato waa soo aragnay 7-20 sano marka waan aad iyo aad ayaan u mahadsantaa boqolkiiba boqol aad baan kaaga mahadcelinayaa aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii wanaagga badan ee dowladda maanta jirta qabatay halkan laguma soo koobi karo waa lix bilood waa dowlad curtan ah laakiin waxay u shaqaysay dhowr sano hore oo lasoo dhaafay marka aad iyo aad baan dowladda ugu mahadcelinayaa insha allah mudane ra-iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada ayagana aad bay u mudan yihiin waayo ra-iisul wasaaraha keligii shaqada ma qabteen haddii aysan garbo uu ku duulo uusan haysanin golaha wasiirada ayagana aad baan uga mahad celinayaa meel walba ay ku joogaan ay ku sugan yihiin insha allah waa salaamaya insha allah asalaamu calaykum calaykum salaam haye waa taageeradii dowladda life aad ku jiraa umaleynaa life aad ku jirtaa ha muqdisho okay samira maxamed cali
سميرة محمد علي أوكي مقدشة جوكتا سميرة محمد علي أدي أد بانك أغمها دعونا يا أدي مقدشة جوكتا ساعدة أنا وقت دنبقى كوتا هاي كوران دولتي وحقبتك ولي ما أركتي حفيزك أوريز الوزارة مالي نويد أوفرة أو أها عوشادة شعبك ما شاء الله رزوزارة إن هالكروي أتباعه ما أدعنا يا هذه أنا وشذا بحوها يا ولي ما أردت إن أروح أسوق لأوريز وزارة إيه ودنك صار مرة ولا dowladii horan ayagana waa uga mahadcelinayna meel eber bay ka soo bilaabeen meel wacan bay keeneen anagu waxaan nahay dad dowladda markasta u doodo oo jecel dowladda markaa jirta dowladii horena meel wanaagsan bay keentay haye ku soco habareer dowladii hore meel wanaagsan way keentay laakiin dowladdan waa dhanka amniga way ka wanaagsan tahay muqdisho waa ogeed maalinta waxaa ka dhici jirtay shan qarax ka dhici jirta alxamdulilah maanta aad baa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha oo wasiiradagudoomiyaha gobolka banaadir mudane taabid iyo sanbalooshe aad baan uga mahadcelinayna nabadda muqdisho ee ka dhaliyeen aad codkaaga wuxuu ila yahay gabar yaroo dhalinyaro ah ma ka qayb noqotay qayb ma ka tahay kunkii uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay dhalinyaro waxbarasho dhameystay ee waxaan dhameeyey jaamacadda waxaan ka baxay 2015 shaqala-aan baan ahayn xaafadaa iska joognay maasha allah ra-iisul wasaaraha aad baan uga mahadcelinaynaa shaqooyinka kunka dhalinyaro waan ka faa'iidaysanay maxaa hinay soo awal ma haysanin wax oo magarabgala ma haysanin madax noo turta shaqa waxaa waaye ma haysanin wadanka burbur zaaida ka muuqday oo hadda aad baan ugu mahadcelinaynaa haye habari intaasaan kugu joojinaa insha allah aad iyo aad u mahadsan tahay insha allah leenkoo lagu wada jiro daraadii لانكي با بيزي نغدا لانكي او بوحد رادي و اسجرايا هاي كسو دوو ولالكي الو السلام عليكم برنامج كان كجرا لايف هاتهاي محاي اقلا قيب قادة نيسا قول ايو قواني من كورة جينا الهي مارك شعب كسو مالي يدنو وكو مغلايا شعب كسو مالي يدنو وكو مغلايا الهي مارك خير سيو الله خير سيو ومدو سو مالي يدن الهي دولد نمدو الهجع بليس إن شاء الله أد بانك أجمع هاد علنا يا إن شاء الله أد بانك أجمع هاد علنا يا ودني سومالي أنا تاي أد بي أد هاي ولا شيء الله يمجد آمين آمين مال والبأتشوك تان وحايد الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مد صومالية دوت لنو حان لي يا مسؤول هذا لانك يو اسجرى إرادة بجيب ألو السلام عليكم السلام عليكم هلو ولا شيء لينك وحا اوغو جرتا قيب با كتهي لايف با قيب كتهي هاي كهدل هاي دقيقة عدكا كوغو يرا قابن عدكا عدكا ها سفي عنا هذا اللي قوم مقلا هاي مقا عاق الشيك دقيقة هاي هلو قدر هاد عدك وفي عيا هاي باي كسر دقيقة عبد الله
عن برنامج كان أي وضمام ما أد يعني كأيام هذا علينا يا أنا شعب الصومالي ده كده كان مجال ده موضوع شو دولة دين أدي أنا هاجس أنا هاي وحب الموضوع ده ويقبضي أدي أنا متودمين هنا وحقبض كذا مجال هذا مقدشو كورن كور مجال هذا مقدشو قرحي ذي وحي كاستاجي دولة السيدة أولش قاينة الشعب ما الشعب كأي شيء جاية مس دولة أساس وش قاينة يسو وحواي شعب الصومالي يدو ولد دو قرطايو أي كج عصين أيو شعب الصومالي إنه يك قدام وقت قريب جيران بقى قرحيه الجيتان أيو ما هذا شعب الصومالي يجي جيران أما يكون ديردين إن دولة دو كعصيان ماشي وحلو قشيان الصور شيران دولة الصومالية أنا أيضا كذا سوى نفس أو أبي أب وحد قديس أنا يو شغل جلين ما شاء الله مكة ما شاء الله قرح يبي وحيابي ضمان إلها نو قرقاري أيضا الصومالية أو ما شاء الله أب مشاكل أنا وقعت الدولة دنا أدرية شو يعني كعنوان كجيت أوكي دولة دو وح بدنا قبتي لكن الشعب كوه على قدونا يا إني دولة دو لشقيان سيدا هذا حرويين بدن أي كجيران دات شعبه وعي جلين إن دتك الشعب كأيوة الشعب إسلاع إني وعي جلين إسكسم لحظة هذا الش إسجليان إني إسلقعتان لهان وعي جلين لحظة هذا سحل قامان دتك دلني هذا جوجو قبل كبنادي الحمد إن دلني هذا نمدي إن ولشين قبلين ذيكو إسأرور صدي دتك قريها الدولة الدجان أم حفيسية الدجان أم بحيرة هذا سبن سبن أو إذا ماذا أباهين أو دولة ديش إنه ماله كل شقيس أباهن تاعي شعب كله قدونا يا إنه الشعب كله لح جلان إدهان كله أنا جن لسه الدجا لول كسر بلان دجا. تفتي عن الشعب الصومالي هذا وحوسه. تفتي عن الشعب الصومالي هذا بلان يردي أقوي هنذي أقاشي علم الدين كده ما نصوت وإثبر الصدام إن ير أو حن ويكون جساع ده كبريه الدولة بس ده حضرة أول جرا مدرة. عطني قبل السنة عطني أنا إن تشهر وان وغبحان إن شاء الله تعالى ومالي وقت راح الصومالي هجوا ليست الدولة هجوا ليست تنكر أبس وحاول تأثر أو قطد أو بريتو إن شاء الله دم كتب كجديد دارا كل هاللو ليها غرامة ما شاء الله الدولة أبس هو كفتان بغلمان كذي الدولة دي إيو شعبك دمانو إسكو الدولية قدومي هجوما كبران درو أدي أتشعوين مغالد مقشب أو ودوين كدب لو لسعي ودوين بضغط ما شاء الله صومالي وإسراء عليك الحمار بحالي شوشي المريها وحيامها بين أورقها كوضنا وقفوا وصورك وكوابي صومالي نقول يبقوا النمو وإسراء عليك وحنا قهلا يتنماها نبات الحمد لله نغض أيها الغصة وفان نغض أيها الغصة قطيقان نغض أيها الغصة نقول حتى وقت يدو وقت بالدولين أو صومالي هبدا وقت يقول الشقية صنع إلى لبطة إلى سدح صاع إلى شنطة إلى أخر طاعة يسوق بك على فريح ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ونبض للقاري واي هذه أدبكم أنا بدي الصومالي بدك هروح تاعي واجي برسمات واجي برسمات يا صومال غوي على تاعي هاي يا تردي دبلوفر روادي يا بالله وزي ورصومالي وراعي ما شاء الله ما شاء الله الله قولوا يا الله قولوا يا الله قولوا إن شاء الله أنت سانكو جو جينا يا وما تسنت هاي هذه أنا برنامج كان أنا وديت هذه أنا برنامج كان أنا وديت يا دوم هتسنت هاي أدي إلى أنا نقول سودوينا برهم شعب غرف برواية شعب الصومالي من أنت حما وضو حلايا هاي صومالية وحام وحكم هاي إن الدول النقمة دول بندر في طابق سي دعمها إسقطلة حاي نرعب الصومالي هاي من دول آمين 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 هذا كأقمة إلا يا إن شاء الله الدولة دين هلا قرب قلو دولة ده لو استعجوا فرق لقيت فول من نقدو دولة ده دي لقوا يقولي لنا دلنا يلا ده إسكو دوبه تودك واحد جا إن شاء الله هذا كأقمة إلا يا إن شاء الله سدوا وأركيسان قبل عن مقدسه أي جلسوا هذا ليس وحيلة ذهاي إلا يكوي تبانك أبي نمو أيام كاره فريا كم قبلنا ألو السلام عليكم سلام الله عليك كسو دوو مقعاغا وحا اوغو جيرتا لايف ا مدعيغ وحا ليرهدا عبد الرشيد محمد او جوغ دلك السودان او خاص كا ودو ماستر ديكري ما فهمت اوكي ما شاء الله كسو دوو وحا بري ماستر ديكري وا وحا اد لوغو فرحو
كورن أدي أدم غفر حسن هاي برنامج يقرأه هذا بدل التسوق أبو قارسي هذه قد أدي هنا يوم أرتا ما شاء الله دولة ماذا هو شيء قالي أهو حوا إيه طلبوا لي بدكي ساب دولة أرود أو استمفع عنك وارون مركب أرتو أنا قد أنا جرت الصومالية السودان دكتور بحام كوهن كونوين هنا الصومالية تقنوه المارك تانك شخص بالله الحمد لله دولة عن وحقبت كده واللوجة إذا أنت يريستا أي جرتو marka ma sha Allah waxa way dadka halkaas ay u soo saarnaa laga ma faahant aadi aad hatta dowladda waxay u baahan tahay shacab taageero shacab waxay u baahan tahay garab istaago waxa way far kaliya dowlad qabta haddii maalin dhaweyd waxa jira dad yar oo diidan dowladnimada iyo nabadda maalin dhaweyd waxa jirtay dowladda meelaha dhulka ay leedahay dad laga bixinayo oo qeynay waxyaabaha igu yaabka badnaa anarka waxa kamid ah waxaan arkaynaa ku boodato oo dagaalamayso oo maaragtay qurigeeda wadato subhanallahu wa maama soomaaliyad haddana dul islaamada ayadoo dagantay joogtay haddana qori ii maaragtay ay waxyaabaha ajeebka ah maaragtay ee shacabka soomaaliyeed ee laga yaaban yahay dadka la wadaagay maanta ee facebookyada wareega waxyaabaha soo kala waay dawladdan markay u baahan tahay in la garab istaago dulka ay leedahay looga kaco waxa waa dul aadan lahayn inaad joogtaa dagta wadan lirxumo dowlad baa meesha dalatay dowladdu waxa walba ay xaq u leedahay in la siiyo banaanta ay fiican tahay xaq bay u leedahay aadi aad baan kaaga mahadcelinayaa habar yar aad baan kaaga mahadcelinayaa insha allah degree master degreegaagana guul iyo gobolnimo ku imow insha allah aadi aad baan mahadsantahay iyadoo dad badan hawada ku busy ku yihiin insha allah intaas aan ku eegay dhammaantiin waa idin salaamaya mar labaad runtii wiilkan soomaaliyeed wuxuu i xasuusiyey oo aad aan uga qiirooday waxay tahay hooyo annagoo ah gabar soomaaliyeed inay hub qaadato ay maanta la istaagto meesha runtii waxay nagu tahay dumarka soomaaliyeed ceeb bay nagu tahay halo asalaamu calaykum qadkii isjaraay halo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam habar yar lifea ku jirtaa halkee iga soo wacaysaa habar yar waa israa cabdullaahi geese oo joogta uganda uganda okay kambala haye ma ku nabad qabtaan kambala ka waran maasha allah habar waa nabad qabnaa qashqash iyo barwaaqo wax dhiba ma jiraan haye heer kambala dowladda ma taageero ma waayaan dowladda wanaagkeeda bisaala hadal hayaa oo meel kasta lagu sheegaa mooyaane maasha allah maasha allah maasha allah aad baan kaaga mahadcelinayaa haye adiga waxaa tahay gabar yaroo dhalinyaro ah maxaa meesha ka samaysaa ma jaamacadaa dhigataa ma ka shaqaysaa maya maama meesha jaamacad wax baan ku bartaa anig jaamacad baan ka dhigtaa ardayad yaroo meesha joogtaan hay maasha allah oo waxbarasho usoo doonata wadankan hawar haddaan ka hadlkan dowladda iyo facebook wax xas ma lahan dowladda waxqabadkeeda iyo dadkan adi dad yaroo xumaayar oo baafinaayo iyo dad waxqabadkeeda way dhacdaa dadka bini aadanka waxa waaye isku wadaniyad ma leh waagii lixdankii aan xornimada doonaynaba qaaraa xornimadaa diidanaa marka insha allah wayna soo raacayaan waxba ma aha waxa waaye wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yiri yacni inta dowladda taageerada u hayso inta dowladda jecel inta dowladda ammaanteeda hayso marka insha allah iyagana ilaahaa soo hadiyaan leenahay kolley soomaaliya waxay dhaxal u leedahay inay meel isku raacaan haya habal intaasaan kugu joojinaa insha allah hawada oo buuxda asalaamu calaykum waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo haya habareer marka habareer dowlad
dowladdii waxqabadkeedii banaanka yaala afar xabo afar qof oo caadi xumaan sheegay inay dowladdii af ku boogeysaa waa ceeb. Afartaas qofna hana laga qabto waxay naga been sheegaysaa anagii dadweynihii dhamaaya ka been sheegaysaa waxay dadweynihii hore ee leeyihiin baraha bulshada maalinkasta soo waa qalad. Taasna dowladda waa aragtaa xabsiyada dad labaatan sano labaatan shan sano ku xirnaa xabsiyada laga soo daayay waxay dowladdan qabad dowlad qabad weligee baa dhamaan boqol iyo afar iyo toban waa number aad u badan. Dowladdana dadkii dhalinyaradii waayeeladii ummadii caruurtii aan u baahan yaana laga ridin halaasabaa qax ku jirna carafaad ku jirna waa run insha allah dowladdan ma dhaceyso insha allah. Dowladdan waxaan ku rajo weynahay inay xataa bis bixin dhihi jiray aan ilaahay u baryaynaa insha allah. Farmaajo iyo kheyro waa kheer allah noo soo diray, waa dad ilaahay noo soo diray oo yacni naga saaraya dhibaatada iyo rafaadka. Marka soomaaliya gacmaha la isqabsado, waa gabar inay qora qaadatay tiraada waa dagaaltama waa wax nacasnima. Aad bay ceeb nagu tahay oo qarash u dhiibayna qarashaa kusiina iyo waxaa samaysa gruub habi ikhlaasaa waxaas ka dambeysa haya habar meeshaas aan kugu salaama insha allah fikirkaagaada iskale. Runtii gabar soomaaliyeed inay maanta hub qaadato lenkiyo buuxsim. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haya, kusoo dhawow. Programkan soo badan lahayd qaran qaabisay oo looga hadlayay wax qabadka dowladda federaalka Soomaaliya ma fahan dowlad leh aad iyo aad. Hadii aan ka dhig ra'yigeyga nidaamka ama hadda sida dowladnimada ay February ee ku socoto madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre aan ku raalay guleysi wasiirada danka wuxuu ogolaanayaa caaw aad u qurux badan oo dadka u mahdiye gowdhe aad iyo aad. Dalig dibadda waa laga soo dhaweeyey xukuumaddii Khayre iyo dowladda Farmaajo. Waa dowlad shacabeed haya dowladda Kismaayo ee arada gobolka Jimada Hoose ma fahantay Kismaayo. Okay, haye iga waran magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa iska nabad qabta ee baay. Okay, aad iyo aad aad iyo aad horta Jubbaland aad iyo aad salaan iga gaarsii shicib iyo dowladba waxay yihiin dadka keliya oo dowladda maanta garab istaaga waayo. Marka waxaan siinaynaa shahaada sharaf aan siinaynaa ya golaha wasiiraha oo isla socda idii yimid aad iyo aad. Maxamed wax garab ah oo bulshada inta badan tusay wadada wanaagsan waxaan jecel lahay mar la keenay in dowga qusan dadkaas iyo dadkaas haye ku soco heer Jubbaland meel bay joogaan way ka midaysan yihiin fikirka ah dowladnimada Soomaaliya xoo ahaa la tix raaco dowladnimada la garab istaago maxaa yeelay anigu ku dhawaad soddon sano ee rubac qarna ayaa waxaan ku jirnay dagaal sokeey haddana waxaan u muuqanaa inaan soo kacnay horaantii 2009kii dowladii Sheekh Shariif Cabdi dowladdu wax kacan soo qabatay xasanad wax soo qabato laakiin middan dowladii hore kasto wax la karaa shacabka dhanka ay ugu dhowdahay ma fahanta maamo aad iyo aad dowladii shicibkaba waayaba xildhibaanada marka keliya ee shicibka codkooda ay dhegaysteen ba waay waa ku ammaanaynaa insha allah. Baarlamaanka xildhibaanada iyagana kulligood salaana u dirayaa insha allah guuleystaan leenahay.
kan ilaa meel alle keenna dowlad Soomaali waxba isku ma quuraan dowladnimadana dad badan gaar kale oo dowladnimada ka soo jeeda laakiin waxa leenahay shacabkii wax wa fahmay shacabkii in dargarada uu noqday way fahmay meesha dhibka jiraan dowladdana madaxweyne farmaajo ugu weyn ee barqara ugu weyn ee dunida baarlamaanka ee dunida sanadka Cabdi Xaashi maanta danaga danaana heer jublaan ee heer garan koonfur Soomaali deega Roma ma qeyna kusanaan waxa leenahay nabad iyo nolol deeqdo Okay, aadi aad baan kaaga mahadcelinayaa insha Allah aad baan kaaga mahadcelinayaa insha Allah soo dhawaada idin leenahay insha Allah aad baan mahadsantahay habraay Hi assalamu alaykum Can all your top ups with 80 Uu ka go'ay qofka Hello. Hello, assalamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala shay soo dhawow. Wa dhawa bay ma life awrale. Life ugu jirtaa ha. Okay, wa ya wala caawin kaami adiga dro Soomaaliya leh taawanayaan wa jamaaya. Waxa mawduuca laga hadlaa oo ahay taageerada dawladda bay. Okay marka abaayo wax yar qadka iigu jir waxaan rabaa inaan kula wadaago sidee u aragtaa gabar Soomaaliyeed oo hub wadata markaad ku aragtay social media iyo baraha Soomaalida isku imaadaan marka ku aragtay sidee kula tahay mise ma la kulantay Okay, wax yar ii kaal. Waa kugu meeshaas aan kugu joojiyay walaashay leenko buuxsama daraadi. Hello, assalamu alaykum. Wa alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Wa fiican tahay alxamdulillaah, life ku jirtaa ku soo dhawow. Anagoo ummadda Soomaaliyeed ma sha Allah dawladda weyna deeqday oo nabad iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed hore aan u jirtay tusay wanaag oo hore wanaag farad badan oo dawladnimada Soomaaliyeed ka maqnaa dib u soo bandhigay marka waxaan leenahay mudane ee jiro baaray madaxweyne farmaajo waanu mahadnaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed u baahan dawladnimada ma sha Allah ma sha Allah waa run
dowladda hala la shaqeeyo hala taageero si aan uga baxno duugsiga iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo barakaca muddada dheer aan kusoo jiro. Maxay kuula muuqataa maanta hadalkii ka soo yeeray galmudug madaxweyne? Ya maxay kuula muuqataa? Ya aad iyo aad hadal xikmad leh uu ku hadlay, ilaahay ka abaalmariyo. Waa madaxweyne runtii jecel dalkiisa inuu usoo gurmaday. Maanta ma uusan weynin maanta siyaasadda inay xanuun badan tahay, ee culays badan tahay, oo mas-uuliyadda ay adag tahay. Maanta markuu usoo baxay asagoo meel qabow wax ku qaata, laakiin wuxuu garanayay wuxu uu yaqaano ama fikirka uu haysto inuu dalkiisa wax ku bedeli karo. aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga qaaliga ah iyo ereyada uu madaxweynaha ku hadlay sidaa u xasuusan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Taasoo u daliil ah qofku markuu wadani yahay wuxuu dhegeystaa qofka wadaniga wuxuu ku hadlo ayuu dhegeystaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii aan hawada isku macsalaameyn lahayn. Insha allah waxaan idin leeyahay ummadda soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay nolol. Marka noloshana gacmaheenay ku jiraan in ummadda soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato. Waxaa la taagan yahay waqtigii ay soomaali midoobi lahayd, lama taagno waqtigii layskala gurguri lahaa. Maanta wadamada aynu joogno horumarka waxay ku gaareen dadkooda u dhiidhiyey, wax badan way soo mareen. Laakiin tan annagana haysato waxa waaye qarnigan inaan maanta dowlad la-aan iska mahadino oo aan sidaa ku joogno waxa waaye ma wanaagsana. Waxa saacaddan iga hadal siinaya waxay tahay waxaan ka maseerayaa gabadha dhulka aynu joogno ku faanayso oo dhahayso waddankeena migrant waxay ahayd islaantii oo markii dagaaladii dagaalka labaad adduunyada waxay ahaan jirtay, hub bay haysan jirtay, waxbay qarin jirtay, waxay la shaqeyn jirtay askarta. Marka anagu hadda hub ma qaadi karno, xoog uma qaban karno, laakiin waxa waaye waa inaan wacyigelintii meesha aan ka wadnaa ummadda soomaaliyeed. Waayo social media markaan wax ka aragno si uusan qalbiga noo jabin, laakiin waxaan u taaganahay inaan mar kasto dowladda soomaaliyeed aan ugu hiilino, aniga maaha idinkoo dhan, aan ugu wada hiilino inaan dhahno go ahead, waa fiican tahay soco. Waayo qofka bini aadanka ah markuu shaqo hayo haddaan loo duceyn
هدان لدين او مدن خير ما شاء الله حفيزكي يا عاوناتي وفري مدن خير وحو فري هودي وحو قو فري تليفونكي سوماليا وسوعلي يعني وحيالة بدن مدن خير وحو سمي بقل عرور او جبل محل ها ايشيك ان بو بلن قاده انو كبح ايو بقل وليب مشاركي سا مركا اذي اذ يا فرماجو محو سمي اردي ذي محو سوعلي المهي بو سوعلي يا ان اركي نكداونين انتا سو عرورة ووحبرايا اساقا بحنايا ما فهمت مركا وحوى اللبنين او الهي نوصو دري وانا قرب استاقنا قفك بنا آدن كأه مركو وحكو سمايو اياق ما انت شقالي نويهين وحان ايه كرنا او ارن تاس ويقلدن تهي اياق كان نحذين بدن واي او ليه ويسي اد باد ما انت اقو ليستي يا انا قصيدا اقو فرح سنة هاي ما انت قد بدي سبريد عيسو اي كان ما سوقي كري حلقي يا انا بقول لفربا انا وقت الدار اقو قادته مركا قفك هالييجا الدذالة وحقبت كله سدا وحق سمعين ايو هدي انا دهينين وحوانا اكسنا سميسي حواي عيب عليك وانا قفك ويصوب عمانتا لابد هذا هو نمان العقله وليو ناردي واي العقل ما باهنو وحي نقل نوبر يعني وحو لبكا اي كذيتكا اي فرماجي اي قيرة اي امرايا وحي يهين يعني نمان رقا ودن كواد ديستي اذا كانوا ديسي كرسين وكا وانان اسكا الالنا وانان اسكا الالنا وانان اسكا الالنا انيسان دولتان اي نقبر برين نوت وانان دهنا مايا وانان دهنا دولتان وانيسان نقبر برين وانان دولتان اسرك عنا وانا دولتان اير جلنا انا وانا اكسنتي هنا هر اسعدا وانا كو امانا قفك بن ادك هدادا امانين ونيت جبايا انكستو اي امانتان اي سن او اهين لكن امانتا الها بقود ليبا لكن تو كفكر يري مانتا سومالي وحواكا قبان كرتا وانا نوقبتين بل ايغا وحو اي سمايين حاكت دران لكن انا اني من كان مدحوين ما بدها هي انا رنتي وحان اد وامانا يا جبلان انا قدت كل حمو جيسنا جبلان اد وامانا يا جبلان وحان لنا تاريخ ذاك حسيسو تاريخ ذا الصوماليا ماشا جيسيت يا ماشا هو عنا دكتي جبلان ودعية و ماشي كليا حكومة قيرة إيغو قورة مرتقلية كوز شقايين يعني النظام كايا أركي وليبا وحال يري دولة ما يسن بحينين ديارة دي وكبحي وقابلي كورن صومالي لماذا ورانا جبلان وحالي أنهاي قول إيو قبرني ما كنا ولو تاريخ ذا كحسيسو تاريخ ذا كحسيسو ومد صومالي يدنا وحايدي كغتاق آيا قول يو قبنمو دولة دولة تاغيرو نيجا دايا هذا اللذا او آن وحكو اول كالهين فويسبوك يدا اكو ودان يا هير حمر محو يربشو كو جعل بكول محي كادبي انا بذي كو قمان باهاب بشو كو جعل بكول محي كادبي بكوز بشو كو جعل يعني صوماليو لنا دولة دان ودعيسو او جعل مركا أفر قفوات أو دولة دا وحكشي شاكتو إلا إيا اللحذن كي أنقو حرني مدير الرادين أيو استعمار كي إنان كقولي سن الرادين أينو أياو معارض جربة وح دولة دا واقع كدهر جيدة عالن كاسو ماليات ألا ديدنا مركا لمانتي وإدي سلام أيا وحان دلاي دولة دا هلا تاقيرو وحان الربا إنا إذ كسو قوتيو انا اذا كسو قوتيا الربا هاسير او ان اد وجعلهاي او
wadani heeskaasaan rabaa inaan idin geeyo heeskaasaan rabaa inaan idinku macsalaamadeeyo heeskaasaan rabaa inaan idinku macsalaamadeeyo oo idin dhaho soo nabad ahaada because hees waxa waaye aadan u jeclahay idinku sagootinayaa insha allah waxawaaye igana raalli ahaada wax yaroon kasoo daahay caawa insha allah kumantiyaashiinana dibaan u akrin doonaa hadda maadaama meesha fadhiyo iskuma mashquuliyo insha allah nin walbo wanaag sameeyey wanaaga sheegaay iyo taariikhda sheegayso dalka anagaa iskale waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. intaasaan idinku macsalaameynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.